kaamka buula warhaabe oo ku yaala deegaanka Tareedisho ee duuleedka magaalada Muqdisho isla markaana hooy u ah boqolaal qoys oo barakacyaal ah kuwaas oo ka soo barakacay qaar ka mid ah deegaanada ay abaartu ka jirto waxana dadkan ay isugu jiraan sida idin muuqataba haween caruur iyo kuwa aad u jilicsan waxana ka muuqata raadka abaarta ka kacday deegaanadii ay ku noolaayeen iyagoona dhawaan soo gaaray deegaanka Tareedisho ee duuleedka magaalada Muqdisho waxana maanta deeq raashin ahi oo isugu jirta bur, bariis, sokor, saliid iyo baco agaarsiyay dadkan dhibaateysan shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya Abdulqaadir Sheikh oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda Somtel oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Somtel ay mar walba garab taagan tahay dadka dhibaateysan oo ay abaartu daashatay isla markaana looga baahan yahay buu yiri qof walba Soomaali ahi in uu kaalintiisa ka qaato gurmadka loo sameynayo dadka ay abaartu la atay maanta shirkadda Somtel Soomaaliya oo ka mid ah Dahabshiil Group Companies ayaa waxay soo gaarsiisay deeq dad tabaaleysan oo aad u tabaaleysan oo markaad aragtay aad uga naxayso oo ka soo barakacay abaaraha ka dhacay waddanka Soomaaliya qaybtiisa koonfureed shirkadda marka waxay go'aan ku gaartay markay maanta soo gaartay meeshan in ay si joogto ah ay u soo gaarsiiso waqtiyada soo xigxiga dadka imaan doona dadka maanta wax la soo gaarsiiyo waxa weeye kuwii ugu darnaa oo maanta soo galay dhanka kale maxamed xasan cali oo ah horjoogaha kaamka oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay xaaladda ay ku nool yihiin dadkan isagoona sheegay dad kor u dhaafaya 514 qoys in ay ku nool yihiin kaamkan isla markaana xaaladoodu ay tahay mid aad u liidata ku muuqdo dad socdaal dheer soo maray oo gobollada ay ka imaadeen gaaji iyo oon iyo haraad ku muuqato oo ilmihii caruurtii yaryaray oo marta iyagu wataan oo kulligooda tabaalo ah oo marta kulliba haddaad aragto aad la yaabaysid gaajidi ku muuqato oo saddex beri qaar soo socdaa jiro satamaan qaad waddooyinka soo jiraa jiro dad baabuur waayo marta baabuur lo'aan oo marta isku soo lugaynayo meelahan marta kulliba lug ku soo gaariya jiro dhibaatadaasa martaani habeenii maalin dhex taaganahay oo aan la kulugnaa waxaasa maalin kasta aan dhaweynaa ilaahay qafuur raanka kulliba ummadda Soomaaliyeed intii marta sidaan oo kale nin kasta shirkad kasta marta oo Soomaali ah oo xamar oo meelahan oo marta ku jirto sidaan oo marta simtool oo kale inay ku soo xirtaan barakacyaasha sidaan oo kale in loo soo qaabilo maalin kasta la yimaado la kormeero Soomaali dhibkan in marta laga bixiyo ilaahay wax bixiyo ugu dambeyn waxaan mikrofoonka fogaan araga Star TV la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadkii deeqda loo qaybiyay iyagoona sheegay in abaartu ay in ay saameyn ku yeelatay dunyadii ay lahaayeen waxana taasi u dheeraa in ay waayeen waxa kaliya ay nolosha bini'aadanka ku tiirsan tahay ee ah biyo abaarta haatan ka jirta gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa ah mid saameyn weyn ku yeelatay nolosha dad iyo dunyo waxana qof walba Soomaali ah looga baahan yahay in uu ka qayb qaato gurmadka loo sameynayo dadka ay abaartu saameysay iyadoona telefishinka Star uu ku boorinayo bulsho weynta Soomaaliyeed nus dollar ku badbaadi naf walaalkaado buugta oo loo marinayo hay'adaha uu istaagay u gurmashada dadka dhibaateysan Abdulqaadir Maxamed Abdullahi Qoslay Star TV Muqdisho.